شركه اسغارسين تقوليس تيليكوم waxay ugu bishaareeyneysaa macaamiisheeda joogta dalka dibadiisa application ka Paysii. Paysii waa application u fududeynaya dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka dibadiisa in iyagoo guryahooda jooga ay ku dirsan karaan lacagta looguna soo diri karo si fudud. Waxaana lacagtu si toos ah ugu soo dhacaysa loo soo diraha sahalkiisa ama akoonkiisa bangiga. Haddaba si aad u isticmaashid application ka Paysii, soo fur Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga, kadibna ku qor Paysii. Kadib soo deji application-ka Paysii. Deedna soo fur application-ka. Kadib ku dhufo sign up si aad xogtaada u gelisid. Kadibna ku buuxi xogtaada. Kadibna taaba submit and create account. Hadda waad ka diiwaan gashan tahay application-ka Paysii. Haddaba si aad u isticmaashid, taaba login adigoo gelinaya user-kaaga iyo password-ka. Kadib doora habka lacag dirida adigoo kala dooranaya sahal ama bank account. Kadib gali lacagta. Kadibna taaba send money. Kadib gali xogta qofka aad u diraysid lacagta. Kadib dooro nooca kaar bangi aad ka diraysid lacagta sida Visa card, Master card iyo wixii la mid ah. Kadibna gali xogta kaarka aad ka diraysid lacagta. Ugu dambeyna, guji make payment si aad lacagta u dirtid. Waad ku guuleysatay lacag dirista. Xannibaadda corona kaga maaran application-ka Paysii. Guulista la qoom, horumar iyo halabuur joogtaa.